habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin warbixin cusub oo ay soo saareen koox saynis yahanno caalami ah ayaa digniin culus ka bixinaysa halista ka imanaysa isbeddelka cimilada ee dunida waxaan u eegi doonaa saameynta isbeddelka cimilada uu ku hayo dalalka afrika gaar ahaan soomaaliya wararka kale caawana waxaa ka mid ah kadib markii la waayey wariye jamaal khashoqji oo markii ugu dambeysay lagu arkay qunsuliyadda sacuudiga ee istanbul waxaa turkigu iminka uu dalbanayaa baaritaan in lagu sameeyo dhismaha qunsuliyaddaasi faqidada cayaaraha ee caawana waxaan ku eegi doonaa mo faarax oo tartanka orodada maratoonka guul ka gaaray iyo weliba cayaarihii horyaalka ingiriiska kala soco b b c news somali telefishinka raadiyaha onlineka iyo bogga bulshada halkani waa london barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka saynis yahanada cimilada adduunka ayaa soo saaray warbixin culus oo digniin ah oo ku aadan kor ukaca heerka kulka dunida warbixintan oo ay soo saareen guddiga dowladaha isu tagay ee isbeddelka cimilada ee i p c c ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraada oo ay ka imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada haddii la doonayo in heerka dunida lagu hakiyo 1.5 darajo oo celsius ah oo ahayd heerkii uu ahaa kacdoonkii warshadaha ka hor iminka waxay warbixintu ay soo jeedinaysaa in heerkulka dunida uu ku socdo ilaa 3 darajo hay-adda i b c c ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in tallaabooyin muhiima si loo gaaro markaasi oo heerkulka markaasi wax looga qabto waxay soo jeedinaysaa in carbon dioxide-ka loo baahan yahay inay hoos u dhacdo ilaa 1.4 halka uu taagnaa 2010 marka la gaaro sanadka 2030 ilaha tamarta dib u habaynta ku timaada waa inay noqotaa baa layidhi ilaa 85% tamarta dunida marka la eego 2050 halka isticmaalka dhuxusha la doonayo inuu gebi ahaanba uu dhammaado sidoo kale waxa ay tahay baa layidhi in 7 milyan oo kilomitr oo square oo dhul oo cabirkiisu yahay oo u dhigan baa layidhi badka waddanka australia loo isticmaalo tamar in markaasi laga abuuro si kastaba ahaatee marka la eego isbeddelkan cimilada qiimo jaban kuma imanayo waxaana loo baahan yahay in sanad walba nidaamka tamarta la geliyo lacag ku dhow 2.4 trillion inta u dhexaysa 2016 ilaa 2035 kaysa cosinen oo ka tirsan hay-adda greenpeace ayaa waxa ay ka mid ahayd dadkii wadahadallada kormeerayay waxaana b b c da ay u sheegtay in cilmi baarayaashu ay u baahan yihiin bay tiri in xarfo waaweyn ay wax ku qoraan oo tallaabo hala qaada ah waxayse u baahnaanayaan inay soo bandhigaan xaqiiqooyin ah iyo weliba xisaabo in la hiigsado darajada heerkulkaasi 1.5 waxaa sahli doonta badbaadinta malaayiin qof oo halis ugu jira daadad iyo in la ilaaliyo noolo badan oo halis ku jira maxamed xaraare ayaa ka warramaya warbixinta hay-adda i p c c ayaa muujinaysa in khatar ku soo fool leedahay mustaqbalkeenna heerkulka dunida oo kor u kaca waxay degdeg u kordhinaysaa abaaro ba'an iyo fatahaado daran oo ka dhaca cirifka waqooyi iyo iyadoo ay gebi ahaanba idlaato macdanta badda sida ay arrimuhu hadda u taagan yihiin dunidu dhanka ayay ku socotaa sida ay culimmada cimiladu tibaaxayaan mid ka mid ah fariimaha aadka u cad ee warbixintan ayaa ah in xawliga aan ku soconno ay suurtagal tahay inaan sii dayno qaac badan oo aanan awoodayn inaan dejinno haddii aan doonayno inaan xakamayno heerkulka 1.5 darajo celsius waxaan u baahannahay inaan helno waddo kale oo aan uga takhallusi karno qaaca wasakhda ah halkii aan hawada ku sii dayn lahayn si looga hortago kulaylka caalamiga ah aqoon-yahanadu waxa ay ku baaqayaan in la dhaliyo tamar dib loo cusboonaysiiyey in la hormariyo gaadiid isticmaala shidaal kooban iyo habab cusub oo carbon dioxide-ka looga ilaalin kara hawada waxyaabahan oo idil iminkaba waa ay socdaan laakiin kuma socdaan xawaaraha ay i p c c-du doonayso cilmi baarayaashu waxay qof walba u sheegayaan in la dedejiyo tallaabooyin waxqabad leh sababtoo ah haddii aanan wax laga qaban ilaa bartamaha qarnigan waxaa la wajihi doonaa xaalad adag oo aanan la maarayn karin
xilli shiinaha iyo indiya ay dardar gelinayaan kobaca dhaqaalahooda ayaa la doonayaa in la hirgeliyo hindisaha lagu idleynayo qaaca warshadaha marka la gaaro 2020 si loo xakameeyo in aanu heerkulka dunidu dhaafin 2 darajo oo celsius ah. Ilaa 7 milyan oo kilomitir oo isku weer ah dhul gaaraya ayaa loo baahan doonaa si tamar cusub loogu abuuro. Waa masaafo la eg cabirka Australia. warbixintani waa muhiim maxaa yeelay waxay muujinaysaa inay jiraan tallaabooyin mudan in la qaado. Waxay muujinaysaa inay macquul tahay in la yareeyo heerkulka dunida iyo in aynu beddelo siyaabaha aynu u dhaqanno si inaynu yarayno cunista hilibka una badinno cunista qudaarta. Iyadoo ay hoos kaga dahaaran tahay in madaxweyne Trump uu ka saaray Maraykanka heshiiska isbeddelka cimilada ee Paris in laga hortago isbeddelka cimilada waxa ay noqon doontaa arrin adag, mase aha arrin aanan macquul ahayn. su'aashu waxa ay tahay hoggaamiyaasha caalamku ma leeyihiin rabitaan siyaasadeed oo midaysan oo lagu xaqiijinayo talooyinka loo soo jeediyey, mase waa arrin aanan ka gaaris lahayn? Haddaba waxaan goor sii horeysay la hadlay Dr. Cabdulaahi Maxamed Cilmi oo ah khabiir xagga cimilada isagoo jooga Istanbul oo aan weydiiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee warbixinta. Warbixintan waxa ugu weyn oo ay sheegayso walaal waxay tahay in xaddiga ay ku socoto isbeddelka cimilada uu yahay mid aad uga sarreeyo sidii markii hore la filayay, oo waxa ay noqonaysaa in heerkulka isbeddelka cimilada adduunyadu oo noqonaya mid ka sarreeya intii markii hore loo malaynayay. taasina waxay markaasi keenaysaa saameyno kala duwan oo ku dhacda dunida meelo kala duwan. Marka saameynta markaan kala qaadno, waxaa si gaara looga dayrinayaa dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka sidee u saameynaysaa baa leeyahay dalalkan soo koraya? Waxay u saameynaysaa maadaama wadamada geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu, uu yahay mid dhaqaalihiisu uu ku salaysan yahay cimilada iyo roobabka halkaasi ka da'a. Waxa ay markaasi noqonaysaa in ay yaraato roobabkii markaasi la filayay oo la heli karay inay yaraadaan, amaba mararka qaar ay dhacdo xitaa in ay ka bataan intii hore ee la filayay, oo ay dhacdo in halkaasi daadad ay ka dhashaan. Marka abaaraha iyo daadadka ka dhalan kara dhulka Soomaalida ayaa waxay noqonayaan kuwa intii hore ka badan, amaba xadigoodu uu ka macnaha maxaa ahay weyn yahay intii hore marka laga fiiriyo waxyaabihii macnaha markaasi mataqaana waqtiyadii hore la arki jiray oo kale. Marka Cabdulaahi, markaad eegto dadka Soomaaliyeed qof qof ahaan marka loo fiiriyo dhibaatada xaalufka lagu hayo deegaanka Soomaaliyeed, saameynta ku leh in xoolihii iyo dhirtiiba, maxay ka qaban karaan dadku caadiyan? Dadka caadiga ah runtii awooddoodu aad ayay u yartahay, laakiin marka ay bulshadu ay maadaama iyagu ay tahay midda ay abaaraha ku dhacayso loo baahan yahay bal in ay ka tashato, iskuna daydo in ay markaas la xiriirto hay-adaha dowliga ee halkaasi ka jira, ayaguna qaas ahaan ay is-abaabulaan, ayay ka qaban karaan marka waxyaaba ilaa iyo xad ah. Laakiin baaxadda abaaruhu ay leeyihiin ma aha mid dadka shacabka ah iyo bulshooyinka hoose ee reer miyiga ahi arrin ay ku filnaan karaan ma aha. Waa arrin u baahan nidaam dowli ah oo sare iyo weligo kaalmo laga helayo hay-adaha caalamka iyo wadamada markaasi Soomaaliya caawinaya. Intaba marka abaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay hortaagan tahay meel ay ka joogtaba dhulka Soomaalida. Haddana xiisad cusub oo ka dhex taagan dalalka Sacuudiga iyo Turkiga, Caaisha Afrax oo studio hayla joogta ayaa warbixintaasi noo haysa. Caaisha Mahadsanid Farxaan, Sacuudiga ayaa cadaadis daran ay kaga imanaya dalka Turkiga oo doonaya in ay sharaxaad ka dhiibaan waxaa la soo gudboonaaday saxafi Jamaal Khashoqji oo ah saxafi u dhashay dalka Sacuudiga. Master Khashoqji ayaan dib loo arag kadib markii uu galay safaaradda Sacuudiga maalintii talaadada ahayd ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaana aaminsan in Master Khashoqji oo ahaa saxafi dhaleeceeya dowladda Sacuudiga uu lagu dhex dilay qunsuliyaddaasi ee ku taalo magaalada Istanbul. Waana tan warbixinta. Jamaal Khashoqji si kadis ah ayaa lagu waayey ama si arxandara ah ayaa loo dilay. Saxafigan caanka ah ee reer Sacuudi waxa uu muddo dheer qodax ku ahaa dhanka dowladdiisa. Dib dambe looma aragtaniyo markii uu talaadadii tagtay uu galay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul isagoo doonayay inuu helo shahaadooyinka guurka. Gabadha ay isguursan rabeen ee u dhalatay dalka Turkiga oo xilligaasi dibadda ku sugaysay ayaa qaylo dhaamisay markuu soo noqon waayey. Dowladda Turkiga ayaa aaminsan in Master Khashoqji lagu dhex dilay qunsuliyadda dil hore loo sii qorsheeyey oo ay geysteen ciidanka gaarka ah ee Sacuudiga oo meydkiisana dalka ka saaray.
سعودي أيانا تاكو تلمامي وح أنصل إيراد لهين كوح كامرا وذاتي أي كسوري جيان خنسولية دا يغو الباب دا أفري سيو عدايان إن سحافيقا أوسن جوغين خنسولية دا حبا نؤكد وحان دونيا إنان حقيجيو إن موادن جمال أوسن جوغين سفارد دا إيا سعودي تونا خنسولية دا إيا سفارد دا إيا كوضا شقين إيا باد قوب كيسا وان كوالا عسان هاي كيسكن madaxweynaha turkiga ayaa sheegay in booliisku ay muqaalada daawanayaan wuxuuna sheegay in master khashoggi uu ahaa saaxiib kadib eedeymaha dilkansa wuxuu u muuqday inuu feejignaa hala yiniyete rajadaydu wali way wanaagsan tahay insha allah xaaladu ma noqon doonto mid aynaan rabin gabadhana rajadeedu way wanaagsan tahay haddii ay cadaato in master khashoggi lagu dilay qunsuliyadda waxay sii waxyeelayn doontaa xiriirka Saudiga iyo Turkiga sidoo kale waxay ku qasbaysaa London Washington iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ah inay aad uga fikiraan sida ay ula macaamilayaan Amir Mohammed bin Salman sawirka cusub ee Saudiga ayaanan loo aqoonsan doonin mid isbeddel ku socda ee waa mid u bareeray dil waliba dhul ajnabi ah dhexdiisa isagoo dalka dibadda uga maqan ayuu master qashoogi wax ku qori jiray jariidada Washington Post booski uu maqaalkiisa ku daabici jiray ayay jariidadu banaysay iyadoo ku qortay waa fal waxshinimo iyo lama iloobaan ah haddii la dilay wuxuu ahaa qoraa afdheero wax dhaliila wuxuuna ahaa nin tagay qunsuliyadiisa si ay uga caawiso inuu guursado ha yeeshee iminka wax uu noqonayaa qayb ka mid ah baaritaan dil caalami ah mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn waliba sida uu haysha kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba nagala soco BBC Somali Twitterka iyo Instagramka waliba waxa ino soo socda oo aad ku daawan doontaan qaybta dambe ee labaad ee barnaamijka ciyaaraha Mo Farah oo guuleystay weli waxaad daawanaysaan caawaya caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale banaana xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa warbixin cusub oo ay soo saareen koox saynis yahanna caalami ah ayaa digniin culus ka bixinaysa halista kaga imanaysa isbeddelka cimilada adduunka kadib markii la waayay wariye Jamal Khashoggi oo markii ugu dambeysay lagu arkay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul Turkigu waxa uu iminka u dalbanayaa baaritaan in lagu sameeyo dhismahaasi badiba dugsiyada hoose ee Ingiriiska iyo adduunkaba waxaa lagu eegaa natiijooyinka wax akhriska qorista iyo waliba marka la eego xisaabta laakiin sida ay dugsiyadani meel fiican uga gaaraan natiijooyinka iskuuladani ma yihiin in ay xoog saaraan barashada muusiga dugsi ku yaala waqooyiga wadankan Ingiriiska ayaa helay dariiq cajiib ah oo guulo ay ku gaareen ardayda Cabdixaafid Cawl Ismaaciil ayaa ka warramaya labada 2019kii kormeerayaasha waxbarashada ee dawladda Ingiriiska ayaa go'aamisay in aanu dugsigan ardayda siin waxbarasho tayo leh iskuulkan waxa ku xeernaa caqabado waxa uu ku yaalaa xaafad Sabool ah magaalada Bradford oo ku taala waqooyiga Ingiriiska ardayda dhigata dugsigan 89% Ingiriisigu ma aha luqadooda koowaad sanadkii 2013ka maamul cusub ayaa la wareegay dugsiga waxaana go'aansaday inay waji cusub bilaabaan manhajkooda ayay ku dareen barashada muusiga si weyn furuhu waxa uu ahaa ninkan isuduwaha muusiga ee dugsiga Feversha When I first started markii aan shaqada bilaabay dugsigan waxa uu ka soo baxay xaalad gaar ah iminka ardaydu waxa ay sameeyaan 3 ilaa 8 saacadood oo muusig ah casharadan waxa loogu tala galay inay ardayda si firfircoon uga qayb qaataan barashada muusiga waan ka helaa waayo awood buu ku gelinayaa waana madadaalo wuxuu ka caawinayaa xiisada kale suurtagal ma tahay shan sanadood kadib markii isbeddelka la sameeyay natiijada dugsigu waxay noqotay halka ugu sareysa 19% guulaha ay gaareen dugsiyada England maadooyinka xisaabta iyo Ingiriisida waxaa sii kordhaya cilmi baaris sheegaysa in barashada muusiga uu keeni karo inay kor u qaado aftahannimada iyo tayada wax akhriska wax xiise leh ayaa halkan ka socda way adag tahay in si sax ah loo fahmo qaabka iskuulkan isu beddelay sidee ayaad u caddayn kartaa in isbeddelkan oo dhammi ku yimid barashada muusiga waxaan ku oran karaa maamulayaasha kale barashada muusiga iyo fanku waa lafdhabarta guusha natiijaduna kor ayay u kacaysaa
markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caalamka ee caawa. Ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guulaysteen in ay kala qaadaan maleeshiyo beled muddo 6 sano ah isku horfadhiyey magaalada Marka. Maleeshiyaadka la kala qaaday iyo hoggaamiyaashooda ayaa ballan qaaday inaysan mar kale ku lug yeelan doonin dagaal beled oo ka dhaca halkaas, waxaana ay ballan qaadeen inay ka qaybgalayaan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab iyadoo banaanbax lagu taageeray uu ka dhacay magaaladaasi. Shiinaha ayaa xaqiijiyey in madaxii hay-adda Interpol ee Shiinaha oo la waayey toddobaadkii hore la xiray laguna hayo baaritaano laaluushin u qaatay. Meng Hongwei ayaa la waayey mar uu ka soo laabtay Faransiiska. Ma kala cadda halka lagu hayo, balse Interpol waxa ay sheegtay inay heshay iscasiladiisa. Brazil ayaa galaysa wareeg labaad oo doorashada madaxtinimada oo lagu kala qaybsan yahay, waxaana ay dhacaysaa kadib markii musharaxa midigta fog Jair Bolsonaro uu helay 46% codadka wareegii koowaad. Waxa ay ishayaan musharaxa garabka bidix Fernando Haddad oo helay 29% dhammaadkii bishii hore. markana waxaanu eegaynaa ciyaaraha iyo toddobaadkan faaqidaada ciyaaraha waxaa caawa halkan igula sugan Maxamed Deysane. Marka hore waxaan ku hormaraynaa horyaalka Ingiriiska, sidii loo kala badiyay ciyaarihii dhacay? Sidii loo kala badiyay Huddersfield, Cardiff, Newcastle waa saddexda koox ugu horreysa ilaa hadda wax guulamaysa gaarin. Arsenal kaalinta afraad ayay soo gashay markay 9 ciyaaro isku xigta ay badiyeen, taasoo 5-1 uga adkaatay kooxda Fulham. Newcastle andhaha Newcastle iyo Man United waxay ku kala tageen 3-0, taasoo Mourinho xoogay ka fujisay culayska saarnay. Liverpool iyo Man Cityna 1-0 ayay ku kala tageen. Tan ugu dambeysa marka Liverpool iyo Man City haddaanu eegno, gurigooda lagu cayaaray laakiin wadnahu farta ku hayay soo maaha tababarahooda wadnahu farta ku hayay sababto Guardiola intii oo Liverpool tagay wax guula mousan ka gaarin, wuxuuna ogaay in cayaartooydan Liverpool ay aada u dheereen, aadna u orod badan yihiin. Taas ayuuna waxaa ku qasabtay weerarkii lagu yaqiinay City inayna soo qaadan ayna soo bixin. Haddii ay soo baxdo waxay ogyihiin Saalax iyo Firmino iyo Mane oo orod badan inay u dabamarayaan difaaca. Saas daraaddeed difaaciisa gadaal ayuu joogay inta badanna kubadda ayaga ayaa kubadda inta badan haystay, laakiin cabsi ayuu ka qabay. Labada kooxna waxaa u muuqataa weeraradii hore xoog gala isku qaadi inay isku qaadeen ay ku faraxsanaa in barbardhac ay cayaaraan, iyo weliba in weli midkoodna aan laga adkaan inta horyaalka uu bilowday. Labadooda weli lagama adkaan, horyaalkana way isla haystaan 20 dhibic ayay wada leeyihin. Chelsea laftigeeda 20 ayay timid, Arsenal 18 ay timid, Tottenham 18, waa la ishayaa sanadkan. Lugta la iskugu hayaa. Waan gartay. Ciyaarta kale xiisaha lahayd waxay ahayd Southampton iyo Chelsea oo iyana isha si gaar ah loogu hayay. Southampton iyo Chelsea si gaar ayaa isha loogu hayay. Chelsea waxaa umalaysaa sida uu saari ugu yimid isbeddel weyn inuu ku dhaca kooxdan, oo hasaar cayaarihii lagu yaqiinay oo lasoo baxay. Xataa wiilkan Ingiriiska oo Ross Barkley oo Everton ku yimid oo dhexda ka dhiilay oo gool dhaliyay xilligii Everton inuusan ficneyn, laakiin hadda isbeddel weyn ku yimid kadib markuu hasaar iyo Kovacic iyo oo hela cayaartooy fiican iyo Jorginho iyo inuu isbeddel cayaartooy fiican baad, laakiin ma is leedahay maadaama uu difaac xoogan u haysto xagga horena Hazard iyo uu haysto inuu koobkaba qaadayo, ma la dhihi karaa? Chelsea ma dhihi kari koobkay qaadeen, laakiin sababta waxaa waaye Hazard ayay ku dhisan yihiin. Waxaa u maleysaa Morata iyo Giroud dhalintooda inaysan fiicneyn, laakiin kulley Chelsea waxay ila badan tahay afraadda inay soo gelayso Arsenal iyo Fulham ka waran, iyaguna labadooduba waxay ka dhisan yihiin London. Fulham waa la soconaa koox London ka dhis inay taa 100 milyan qarash garaysay. Hase yeeshee Arsenal waa la soconaa isbeddel weyn inuu ku dhacay oo 9 ciyaar aan laga badin, laakiin lama filayn in 5 gool ay meeshaas intay Fulham tagaan ay ka dhaliyaan. Taas marka waxay ku tusaysaa isbeddelka ku yimid lakaseed oo dhalinta wadan joojinayn oo Aubameyang naftiisa oo dhalid wado. Marka Arsenal ma is leedahay sanadkii marbay kala daataan in sidoodii hore haddana ay kala furfurtaan? Arsenal waxaa u maleysaa isbeddel inuu ku dhacay oo dhanka dhanka fiican inay hadda u socdaan. Haddii ay January difaac keensadaan waxay u badan tahay kaalinta afraad inay soo fadhiistaan, laakiin lama dhihi karo Arsenal horyaalkay sanadkan qaadaysa waa koox dib u habeyn ku socoto, umreyna shaqo badan ayuu ka wadaa. Sida horena runtii way ka fiican tahay khaasatan weerarkooda. Waan gartay. Man United iyo Newcastle cayaar kale iyaduna ahayd oo aada loo eegay. Runtii cayaar aad iyo aad u fiicaneed Newcastle iyo Man United, taasoo Newcastle aan ognahay 2 gool inay la hormartay qaybtii hore. Markii qaybtii dambe la isku yimid, Mourinho waxaa u maleysaa ciyaartooydii inay isla soo hadleen oo la yiri weerar
أو كل جوكسلين أنكو قادنا وير حقل أيا لغو قادة أو كل جوكسلين حيارتو إذن نوو كينا وحلقة صوصف لما أنتو سانجز قدال وكا كيني فلينيو قدال كا كيني مركا وحا أمال عيسا وعرقت مجرين مركا وير حقل أيا كو قادين وعنقرتي ورنتي سفي عن أي أسان غدا مريني وحالة لكن سؤال داتكو إسويدينا وحوي ما المهم بوحا شكي كتاقنا إن مستقبل كي سوحو نقون دون جوسي مارينيو marka hadii ciyaarta laga badin lahaa oo loo qabayn lahaa baan filayaa saasay lahayd hadii ciyaarta laga badiyo Mourinho inay u dhamaatay ay ahaleen laakiin waxa u maleysa saacadii u dambeysay Sanchez inuu badbaadi oo gool madax u dhalay goolkii saddexaad aad iyo aad laakiin wili Mourinho absidi iyo walwalkii ku jiraa ciyaaraha weekan markii laga nasto Chelsea ayuu la ciyaari doona hadii Chelsea ka adkaatana taageerayaashu meeshii ayay ka soo baxayaan dhibaatooyinka meeshii ayay ka sii soo laakiin guud ahaan marka aad eegto waqti badan ma u haray waqti badan ma u maleeynaayo Jose Mourinho ma u maleeynaayo inuu gaarayo sanadkan ma u maleeynaayo January inuu dhameysanayo waan ka doontaa waxaan jeclahay marka inaan u wareegno dhinaca orodada waxa jirta in ciyaaryahanka Mo Farah orodyahanka caanka ah oo asaguna tartan toddobaadkan uu ku guuleystay markii ugu horeysay maratoonka waa orodada dhaadheer ku guuleystay waan ognahay inuu markii hore ninkan 6 mar oo ciyaaraha adduunka uu ku guuleystay 2 mar oo qaaday orodka oo olombikada uu ku guuleystay 2015 oo ahaa laakiin hadda wuxuu isku bedelay maratoonka guulo badan oo ka keenay markaana waa markii Chicago maratoonka ka dhacay oo ka dhacay uu ku guuleystay taasoo markuu ordaye aan u jeednay ciyaartoyda Ethiopianka ee daba socday Musanad Garamu inuu lugta waa dad badan ayaa ordaye laakiin orodka markii hore isma waalaysid si waxay u wada socdeen oo siman ay u wada socdeen markii ay wada socdeen ninkan inta badan wuxuu ku dadaalaa markuu arko in meesha dhamaadka ay soo dhawaato ayuu orodkiisa u kordhiyaa marka waxa u maleysa Monsed Garamu oo Ethiopian ah in la qayaano oo si tartiib loola socday markii la arkay xariiqinta inay soo dhawaato la iska fiiri horena loo cararay mar walba gadaal ku fiirinayo ma faara fiirinaa ninkan inta uu soo jiro rekoor cusubna oo dhiga oo ku orday 2 saac iyo 5 daqiiqo oo ku orday marka taariikh ayuu wadanka Britain laakiin marka eegto ninku daan uu sii noqonayaa hadda 500 sano jira 500 sano gaar ma isleedahay orodada kale soo socda ee maratoonka sidana kala guulo u keenay doona kulli guulo u keenay doona sawto xaskiisana meesha ayay joogtay markuu uu guuleystay way ku soo orday way u hambalyeysay marka waxa amaleysa xaskaadan haday ku fiirsanaysay carruurtaada ku fiirsan in xataa hammigaadi iyo niyadaadi ay sii kordhayso ma kula tahay sanadaha soo socda olombikan hadda soo socda inuu asna tartamo wax qaado kulli ma u maleeynaayo da'diisa way sii kordhay dhalinyar badan ay ku soo kacaysaa laakiin taariikh ayuu sameeyay Maxamed Faarax aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Deysane oo ka faaloonayay arrimaha ciyaaraha ee toddobaadkan ugu dambeyntiina ma ahan ciyaar aad daawan kartid haddii aad tahay dadka ka cabsada meelaha dhaadheer gobolka Catalonia waddanka Spain ayaa in la sameeyo wax minaarad u eeg oo markaasi dadku ay isdul fuulayaan waa dhaqan soo jireen ah oo weliba ay aqoonsan tahay hay'adda UNESCO xitaa carruurta ayaa ka qayb qaatay iyadoo dusha la marsiinayo kuwooda ugu yaryar ee geesiyaasha weliba xiddiga ciyaarta ayaa marka meesha ugu sareysa la joogo la saaraa waxa uralla yaablay inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena caawa wad ku maasantiin daawashadina intaanu markala dib u kulmeyno dhamaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.